madaxweynaha Soomaaliland Axmed Siilaan ayaa xadhiga ka jiray saddex wado oo dawladda hoose ee magaalada Berbera dib u dhis iyo dayactir ay ku sameysay iyadoo wadooyinkaas ay hore u ahaan jireen noocii hore halka ay imika dawladda hoose ee magaalada Berbera jidkaasi u beddeshay mid asfala saddexdaasi wado ee madaxweynuhu furay ayaa dhan midkiiba 12 km madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigii uu hoggaaminayay ee ku sugnay magaalada Berbera ayaa jidkaasi ku dhaxmaray baabuurtii ay saarnaayeen iyagoo kormeer indhayn ah ku sameeyay xadhiga jirka kadib gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ahna maayirka magaalada Berbera ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyay wadooyinkan iyo mashruucaha kale ee dawladda hoose wado madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna golaha deegaanka degmada Berbera uga mahadnaqay jidadkan ay u beddeleen qaar kuwa asfalka ah Mubarak Nirik Star TV Berbera.